ra-iisal wasaaraha wadankani britain teresa may iyo wafdi ballaaran oo ay hogaaminayso ayaa haatan waxa ay booqasho ay ku joogaan waddanka mareykanka teresa may ayaa waxa ay noqon doontaa madaxda ugu horeysa ee la kulma madaxweynaha cusub ee wadanka maraykanka donald trump ra-iisul wasaaraha ayaa maalintii shalay waxa ay khudbad ay ka jeedisay magaalada fenadelhia oo ka tirsan waddanka maraykanka siiba xisbiga konservatifka iyadoo markaasi runtii u macnaysay habka ay markaasi xiriirkay u leeyihiin wadamada maraykanka iyo wadankani britain khudbaddeeda ayaa waxaa ka mid ahaa in ay si aad ay ugu dheeraatay arrimaha markaasi ka dhexeeya waddanka maraykanka iyo waddanka ingiriiska iyadoo shaaca ka qaaday in mar weliba ay yihiin waddamo aada iskugu dhow ayna filayso marka ay la kulanto madaxweynaha cusub ee wadanka maraykanka donald trump in ay markaasi xalin doonaan khilaafaad yaryar oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka dhex taagna

thresa may maanta ayaa waxaa la filayaa in ay wada hadallo yeeshaan madaxweynaha wadanka maraykanka ee ra-iisul wasaaraha wadankani britain iyadoo arrinta markaasi dhigta loo taagaya ay tahay xiriirka dhanka dhaqaalaha ee wadanka maraykanka ee wadankani britain horaanta sitemankani ayaa wadankani britain maxkamada sare waxa e uh ay soo gudbiyeen -e doodii ka dhexaysay dhaqaaleyahano ka tirsan wadankani britain iyo dowladda oo markaasi ku doodayay habka looga bixi karo ururka midoobay ee qaaradda yurub ee article fify dowlada wadankani britain ayaa waxa ay si rasmi ah -e uh ay kaga baxeen ururkii midoobay ee qaaradda yurub saddex iyo yani labaatankii bishii juun ee sanadka aynu soo dhaaf laada kun iyo lix iyo tobanka laakiinse dooda waxa ay ka furantay hab noocee ah ayaa dowladda waddankani britain ay kaga bixi karaan ururka midoobay ee qaaradda yurub ganacsato ka tirsan waddankani britain ayaa dacwad aad u ballaaran waxa ay ka gudbiyeen dowladda isla markaasina go-aankii ugu dambeeyey ayaa waxa ay noqotay in dowladda looga guulaysto siddeed ilaa iyo saddex cod oo ay markaasi guusha ay ku raacday qolooyinka markaas si doonaya habka looga bixi karo ururka midoobay ee qaarada eurube ee articale f in wax laga bedelo islamarkaasina go-aanka ugu dambeeya ay gaari karaan golaha baarlamaanka ee wadankani britain maxkamadda ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in golaha baarlamaanka la doonayo in ay markaasi ay ka doodaan isla markaasina u codeeyaan hab nooce ah ayaa wadankani britain ayay kaga bixi karaan ururka midoobay ee qaaradda yurub hiinse dad badan oo ku nool wadankan ingiriiska ayaa waxaay isku qaldayaan kabixitaanka ururka midoobay ee qaarada yurub ee wadankan britain iyo go'aamada maxkamada oo ah habkee looga bixi karaa ururka midoobay ee qaarada yurub ee article fifty dowlada wadankani britain ayaa maalintii shalay waxa ay soo bandhigeen habka golaha baarlamaanka ee wadankani britain ay kaga doodayaan isla markaasina xiliyada ay u codeyn doonaan article fifty-ga ee wadankan ingiriiska sidoo kale waxa ay soo bandhigeen xiliga house of lord oo ah aqalka odayaasha ee wadankani britain iyagana ay kaga doodi karaan isla markaasina go-aanka ugu dambeeya la sugayo bismars ee sanadkani labada kun iyo toddoba iyo tobanka siyaasada wadankan britain ayaad waxaad moodaa in ay yara kacsan tahay isla markaasina xisbiga layborka qaar badan oo ka mid ah golaha baarlamaankooda wa mbiyade ayaa mid ka mid ah habeenkii xalay waxaa iska casishay jagadii sare ee ay markaasi u haysay xisbiga leyborka waxa ayna sheegtay in sababta ugu weyn ay tahay in ay kasoo horjeedo aragtida jarime ee ururka midoobay ee qaaradda yurube siiba articale fifty oo haatan ay dacwo ay ka taagan tahay cururka dhaqaalaha <muchas> ee caalamka ayaa waxa ay soo gudbiyeen dhaqaalaha waddankani britain sida uu markaasi u kubcayo ilaa iyo xilligii laga baxay ururka midoobay ee qaarada yurub ayaad waxaad moodaa in dhaqaalaha waddankani britain qayba badan oo ka mid ah in uu kor u kacayo habeenkii xaliy ayaa waxa ay sheegeen ilaa iyo soddon iyo lix boqolkiiba in dhaqaalaha waddankani britain uu kor u kacay taasina laga dareemi karo habka ay shirkadaha uga ee wadankan britain uu wax soo saarkooda u gaaray iyo sida wax loogu iibsanayo arintan ayaad waxaad moodaa in dad badan oo ku nool wadankan britain ay runtii aad ay usoo dhaweeyeen dowlada waddankan ingiriiska ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in la xiri doono qaar ka mid ah joobsantirada wasaaradda shaqada eewadankaan ingiriiska joobsantarada ayaa inta badan dadka waxa ay ka raadsadaan shaqooyinka ama qofka marka uu doonayo in uu raadsado lacagaha dowladda wadankan britain ay dhiibto ee loo yaqaano banafetka ayaa dowladda waxa ay go-aan ku gaartay in tobankii joobsantar ee goob ku yaala ama qayba badan oo xaafadaha ku yaala mid ka mid ah ay xiri doonaan scotland ayaa waxa ay sheegeen in ugu yaraan toddobaatan iyo saddex joobsantar oo ku yaala wadankaasi ama gobolka scotland albaabada la iskugu laabi doono dowladda ayaa waxa ay soo bandhigtay habka ugu fudud oo qofka markaas uu u raadsan karo lacagaha dawladda ay dhiibto ee loo yaqaano banafetka oo ay soomaaliduna y u yaqaanaan lacagta certa kيkof ee عyاaرهa iyo sبortg maalmihii ugu dambeeyey ayaa waddankan ingiriiska waxaa ka dhacayay koobka loo yaqaano e l f cayaarihii ugu dambeeyey ayaa waxa ay dhex mareen labada koox ee liverpool iyo kooxda southampton cayaartaasu e ahayd cayaar runtii aad -ah u qurux badan isla markaasina kooxdii ku guulaysataa ay markaasi ay u gudbi lahayd cayaarta finalka ayaa kooxda liverpool waxaa loogu abood sheegtay gurigooda oo kooxda liverpool waxa ay ka hareen cayaarta finalka